bulshada markii la dhaho horta haddaa dhallinyarana door ayaan ku leenahay, qof walba fikrad ayuu la imaadaa. Fikir ahaankeyga ani horta dizaynkii waxaas ku fiicanahay, waxaa jeclahay dizayn aad ka qurux badan oo dadka anfaco. Soo waddankaaga hooyo waxaa loo baahan yahay inaad quruxsatid. Sagal dizayn ahaan aniga waxaa qaabilsanahay aroosyada iyo xafladaha iyo sida loo qurxiyo guryaha. Waxaan jeclahay waxaas inaad horumarweyn ka gaaro. Waa Sagal Axmed Xuseen, waxaan nahay nashqadeeye, sa u fahantiin dizayniste qurxiyo aroosyada iyo xafladaha iyo dalxiiska. Tanina waa sheekadeeda. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan kusoo barbaaray degmada Hoodan, gaar ahaan xaafadda Albarako. Dugsigayga heerka sare waxaan kusoo dhigtay iskuulka SYL. Hadda waxaan deganahay degmada Waaberi. Hadda xarunteedu waxay ku taalaa degmada Waaberi ee dhiseenka ku suubiyo, gaar ahaan midnimo agteedis kooska dadka. Yaraanteeda horta waa ku hamin jirso. Waxay eed yaraanteeda markaa soo kaca, waxaa jeclaa waxyaalaha aad u quruxda badan inaan shaqadeeyo. Soo qofku wuxuu jeclaa markaa yaraa aadka waxyaalaha quruxda badan aan jeclahay. Daswa waxaa ii suurta gashay markaa yaraa seeluunka iyo habka iyo waxaas kusoo indhabaxay inaan seeluumada iyo waxaas waxweeyo. Dan gabdhaha saaxiibadanaana oo la aroosaaya ama deriska anoo yar waxaa xasuustaa inaan u dhuuman jiray. Waa dareemaysaa dugsigii waxaa leedahay waalidka kuuma ogolo inaan u dhuuntaa usoo nashqadeeyo guriga anoo wax lacag laakiin ka qaadanaynin. Soo anoo yaray ugu dhalatay inaan nashqadeeyo nashqadaaga. Waxaan u samayn jiray hoteelada hololkooda xafladaha u qurxin jiray iyo guryaha. Waxay ugu dhalatay magaalada Muqdisho madaa aysan lahayn xeeb aad u qurux badan. Dadka aroosyada hadda adduunka waxaa ku dhiganaa banaanka iyo xeebaha aroosyada ku dhiganaa. Midaan shaqadan aad diyaariyay waxaa ugu talagalay xeebaha iyo meelaha quruxda badan oo coosaska leh in lagu qabto aroosyada. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la kulmay dizaynkayga aa soo bandhigay iyadoo meel bandhig aa jooga oo barnaamij aa ku leeyahay. Qof ka mid ee dadka hadda ka hor markaa waxyaalaha aa qabanayay. Soo wuxuu la yaabay wixii hadda ka hor uu weydiinan kasoo dhaa alaabtaan askar sagale uu weydiiyey. Soo waan qaana shaqaa isoo dhex martay markaasaa ku dhaa waa alaabtii hadda ka hor aa ii suubinaysa anaa iskalahay. Soo alwaaxii wuxuu ii suubiyey. Intuu qusluu yiri migu dheeleysa alaabta meelahaas ka keensatay wixii ayaanta horta kuu suubinaysaa maalaheene wuu kula yaabanaaya wixii intee geysay. Horta wallaahi waayeen kaligeeyaa nashqadeynta qabto. Soo markaa sameynayo waxba meelaha kasoo sameynaysaa. Soo aniga xarqaa ma toliyo oo maryaha qaar xarqaana soo tolaayo. Waxyaalaha ujeedin waxyaalaha qaar meelaha laga soo sameynaa. Laakiin nashqada ugu badan anigaa qabto. Soo waxaan meesha ujoogo dhan waxay ahay inaan jarjaro aa qurxiyo aa sameeyo inaan meesha geliyo. Wallaahi dad i caawiyo way jiraan. Qofkii waa dareemaysaa qof dhalinyaro ahay maanta. Qarashka meeshaan galana qarash aad u badan waa aniga ma dhiibi karin. Laakiin qof waxaa jira garab isiiyey oo i caawiyey oo markaan shaqadeynayana gacan isiinaya waxyaalaha ay la qaqaban. Horta run ahaantii bulshada markii la dhaho horta haddaa dhallinyarana door ayaan ku leenahay. Doorka aan ku leenahay waxay tahay inaan buuxino. Qof walba fikrad ayuu la imaadaa. Fikir ahaankeyga ani horta dizaynkii waxaas ku fiicanahay. Waxaa jeclahay dizayn aad ka qurux badan oo dadka anfaco. Soo waddankaaga hooyo waxaa loo baahan yahay inaad quruxsatid oo aad u bilicsanaadan. Da'a dizaynarad ahay waxay ka mid tahay dhallinyarta waddanka inay horumar gaarsiiso laga rabo bilicda waddanka soo celiso. Waxaa rajaynayaa waddanka aad u qurux badan bilic qurux badan inaad ku soo celiyo. Dadka is aroosayo, dadka dalxiiska waddanka u imaanayo inaad ku soo celiyo. Wallaahi mustaqbalka waxaa ku haminayaa. Soo midaa dhiseemisa ahay. Soo meel qurux badan oo aad u qurux badan oo weyni badan oo loogu talagalay bis xafladaha aroosyada in lagu qabto inaa furto. Hamigeyga intaas ku kasii sareeya. Waxaa rajaynayaa inaa shahaado heer sare, hadda wax xirfad aaniga lahay
ina anigu shahaado qowato inaan wadanka imaado ku soo laabto a meelahaasoo wadankeen anaga ma lahan maanta wax dhizeen meel lagu barto caalamka lagu baraa inaa shahaado heer sare kasoo gaara anoo warkad ka wato meel kasta la tartami karo wadamada dhigeyga eh inaan ka qayb qaato wadanka qof weyn oo dhiseeristo kasoo baxa inaan noqdaa ku hamilaya.